بسم الله وسلام يا صحافه شرفت لي نور تاغان يوم انت مو قال لك اركيس بشده الصوماليه مو قايق اركي دونتو باكو سلامتي سلامتي اسلام السلام عليكم ورحمه الله ما انت وحان لك هلينا وشركان معك رضا انو قبلناي جرايد بريسك ما توحنو قبلناي ان كتشو ابنو لعذر لعذي اسبوعي هوري هلك كبحضي دلاب كبحضي وباشا وبعدين qolo kamid oo cawliyahana ay halka ka jeediyaan odayaal kamid ah kuwaas oo macnii si aan munaasib ahayn u hadlay mar haddii magacaaga uu dhahay balo hooyo maadihi magaca anaga bay isticmaaleen wakiil anaga ma aynan ahayn si khaldan way u hadleen taasaan rabnaa inaan ka daba tagno oon raaligelin ka bixinno oon ka raaligelinno beelaha soomaali beelaha daarood soomaaliyeed maxaa ku rada loo gafay cirdigoodii sharafkoodiiba lagu cayaaray baan ka raali gelinaynaa iyada oo aan doonayno si munaasib inaan uga raali gelino waxaan raali gelintaa inoo xiga issue ma ahayn ra-iisul wasaaraan difaacaya issue ma ahayn ra-iisul wasaaraha laftiisa halkaa in lagu gafay baan dareemaynaa in lagu gafay ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare soomaaliyeed waa ra-iisul wasaare wuxuu qabiil ku noqonayaa pointiga la sheegay ee 4.5 ama 4.5 Soomaali wax ku qaybsatay laakiin shaqadiisu ma aha inuu daaruur xitaa u shaqeynayo maaha waa inuu Soomaali u shaqeeyo qolada sheegatay tiri anagu oo gaar noo yahay haddee waxaan u malaynayaa xafiis qolay gaar u leedahay inaanu Soomaali maanta ka shaqeynayn waxaan ka bixinaynaa laftiisu maxaan ku raadaa ra-iisul wasaaraha in la cambaariyo la garaafeeyo baan aragnaaye waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha siday u isticmaaleen maaha waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waa ugu nasteexinaynaa laftiisu in maxaan ku raadaa waxyaabaha caynkaas oo kaleta aan loo isticmaalin intaa waxaa noo dheer oo kale maxaa ku rada beeluhu kuwa hartiyeed magacaooda arabkooda la mariyey iyo kuwa daarooda kaleto sida sadoo kaleto ayagana yani colaado laga dalbay iyo xuduudo la khalad laga sheegay iyo waxaasoo dhan dadan deegaankan u dhalanin aqoon aanu lahayn baa ka hadlay taas lafteeda waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa raaligelin wax colaadoo maanta daarood nagala dhexayso iyo wax dhibaatoo na dhex yaallo may jiraan dadka waxa weeyaan abtir baan wadaagnaa noloshaan wadaagnaa deegaan baan wadaagnaa waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada walaalayaal raalli ahaada nagu qanca maxaa ku rada wax dhibaato oo dhexdeena yaalla male waan ognahay maxaa ku rada marxaladaha maanta jira iyo maxaa ku rada dalka siduu yahay in lagu maxaa ku rada yacni shaqsiyaad yacni ka faa'iidaystaan waxyaaba noocaan oo bulsho isku kiciyaan low raalli kama dhihin alla sayidina maxamed waxaan maanta halkan iskuga nimid magaalada dhadaab shir ku saabsan in aan kaga jawaabno fal ay geysteen rag shaqsiyaad ah oona isku magacaaway beel inay yihiin laakiin aan ognahay in aysan beel ay maartahay mas-uul aysan ka ahayn afhayaanna aynan u ahayn beesha ay sheegeen inay yihiin ragga ka talinhayay magaalada waa intan maanta meeshan isugu timid meeshan maanta waxaa isugu imaatay beesha cuulyahan ee degmada dhadaab iyo nawaaxigeeda degan ilaa xerooyinka qaxootiga waxaan u imaanay inaan ka falcelinno arrin ay rag ku sameeyeen magaalada dhadaab dhexdeeda ayagoo ku tilmaamahayaan magaalada dhadaab in ay tahay xarun loogu duulahayo beesha daarood looguna abaabulinhayo ciidan arrinka asaga e annaga inkastoo hadda aan daahnay waxaan ku daahnay wax kale maayeen waxaan ku maqneen baaritaan oo arrinkaa ay sheegeen inaan ka salgaarno awgeed annagoo soo ogaanay waxay sheegeen inuu been yahay ayaa maanta waxaan isku afgaranay inaan ka falcelino arrinka asaga raalligelinna aan ka siino meesha daarood ee meesha maarta lagu aflagaadeeyey ee loogu gafay haddii aan nahay cuulyahan waxaan ka tirsannahay beesha daarood waayo rag ogaadeen baan nahay kuunbadaan nahay daarood baan ka tirsannahay soomaaliya iyo juba wadamadeenna waay laakiin waa soomaaliya annaguna kenyan joognaa sidaan ognahay dowladdeenna kenya saaxiib bay la tahay dowladda soomaaliya saaxiib bayna la tahay dowladda juba wax alqalad ah oo ka dhexaysa malaha mar haddii dowladdeenna ay saaxiib la tahayna annaguna saaxiib baan la nahay wax maaragtay mucaaradahayo ama duulaan ku ah in laga abaabulo magaalada dhadaab wax suurtagalahay maaha waxaan annaga ogolaan karnana maaha magaalada dhadaab waa magaalada keliya ee gogosha loogu fidiyey qaxootigii kasoo qaxay soomaaliya ethoobiya suudaan ruwanda ilaa uganda m
meel aan meesha ciidan qaxooti aan joogin male 32 sano ayay hooy u tahay qaxootiga intaas leeg intaas oo wadanka kala imaadeen waxay kala hooy u tahay hay'ado kala duwan oo ilaa 47 hay'ado la oo hoos imaanayaan UNHCR oo ayagana caalamka ka kala imaadeen oo magaalada dadab degan yihiin oo intaas ay nabadgelyo ku wada joogan marka waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo ragga ayaga ahaa way isgaranayaan waxay ku hadleen wax loo dhageysan karo baa waxay og yihiin si degdeg ah inay arrigaas raali gelin ay ka bixiyaan magaca dadab ay wasaqeyeen iyo magaca beesha ogaadeen ee beesha daarood ay ku ciyaareen intaba in ay raali gelin degdeg ah ka socdaan hadii ay ka celin waayaan oo aan muddo 3 bari ah gudahood raali gelin aan ka wayn waxaan u sheegaynaa in aan ka hari doonin ilaa aan talaabo sharci ah ka qaadno waayo magaalada dadab maanta waa magaalada kaliya aan ognahay inay tahay magaalada ugu amni badan maartay bariga Afrika oo idinba in maanta maartay waxaan jirin lagu abuuro waxaan qaadan karnaa maaha waxaan salaamayaa horta dadka media iyo odayaalka iyo wixii meeshan imaado dhan baan salaamayaa aniga waxaan ahay chairmanka elders council of elders chairman baan dadab waxaan u horeynayaa oo arinteeda ka hadlayaa horta dadab wixii laga sheegay ee duqeyda aanan meeshan ka warqabin ay ka warbixiyaan oo ay u gafeen dadweynihii meeshan joogay iyo dowlad waxaa soo ah in meeshan askar laga qoranhayo ciidamo inta laga qoranhayo Jubbaland lagu dhibaatay lagu dhibaateen rabo qoys Soomaalida ee ama daaroodka ina ay magac dhabeen ama nin khaas ay si magac dhabeen haddana arinta ayada inay wax jira ayan ahayn baan horta yaan cadeynaya maxaa yeelay anaga waxaan nahay duqeydii magaaladan dadab saddexda xaraq qaxootina duqay baa noo joogaan waan kala warqabnaa waxay u ekaatay duqayda markay arintaa ka hadleen wax ayan dowlad meeshan joogin dadna ayaga uusan uga soo horreynin meeshan hadda ay ka warramayaan warka oo aad iyo aad aan u beentaynayna mar walbaba arintaa ayada ee waxaan rabnaa dowladda inay dib u raacdo arintaa ayada ee wixii ay ku imaatay in la ogaado maxaa yeelay waxaan waaynay halko mar ah in aan soo helno wax information oo ku saabsan dad la qorihayo dadab laga qorihayo oo saddexda xara iyo dadab magaalada dhaxdeed waxaan waaynay cidda la magac dhabay dhaqdhaqaaq ay leedahay oo ka jira saddexda xara sida gada wax ka imaaday oo meeshan intuu imaaday oo imaaday inuu ciidan qorto waan soo waaynay markay nimanka hadleen iyo intii ka dambeysayna baaritaan baan ku jirnay qaxooti iyo deegaan haddaan isu imaanay cawliyahan haddaan nahay haddii aan nahay ogaadeenkii meeshan degana haddaan nahay absame meel walba waan fiirinay waxba waan soo waaynay waxaan ku noqonayaa arinta laga hadlay qoysaska daaroodka ah ee hadallaha xunxun laga sheegay arintaa iyada ee wax aan anaga la qabno ma aha wax odayaalka dhadhaab ama cawliyahan ama sane soomaalida degan meeshan oo idil anaka waxaan wax u qabno male khaasatan qoysaskana la dhiseen ee daaroodka ah gedaha wax laga sheegay Puntland wax laga sheegay hebel nin xil qaada eed qaad baa la yiri ra-iisul wasaaraha haddii wax walba lagu sheego waxaa lagu caanhayaa baa la yiri facebook dhallinyaraa wadata asagana xil buu hayaa nin xil hayaana mar walba waa inay la caayaa wax baa laga sheegaa waxba xasan sheekh maxamuud inta laga sheegay ra-iisul wasaaraha lagama sheego waad ogsoon tihiin marka haddaad u dhahdo aniga ila dhashay ra-iisul wasaare ma noqonayo adi hadduu kula dhashay la soo qaada meesha ka soo qaada meesha iyada eh awooda uu ku joogo soomaali waaye hadda bari unbuu magacaada ku tegay waxay nala tahay arrintaa dadka ka warramaya ee ka sheekeynayo waxyaalo fara badan oo u yaalla oo dame ee baa jiraan waxaan rabnaa walaalahan daarood meelay joogaanbu inay ka raalli noqdaan arrintaa duqaydii iga horreeyeen baan la qabaa arrintaa iyada eh middan ku noqon waxaa waaye dowladda kenya arrintaa baaritaan inay ku sameyso dadka meesha uu ka keenay arrinta uu leeyahay waxaa laga qoranhayaa dhadhaab dad in dib loo raaco annagii dhulka joognay waxba maanaan arkin waxbana maanaan maqlin saddexda xare iyo magaalada dhadhaab midna waxaa kama warqabto nabad iyo nabadgelyo yaa waxaan rabnaa inaan ku joogno weligaana aan ku joogno dilal yaryar iyo wax way dhacaan laakiin wax qoys ama qabiil isku duulo meeshan ma jiro waxaan tacsi u diri dadkii gaaris ku dhammaaday dadkii ay ka dhammaadeen waxaan reer gaaris ama ogaadeen ama absame ama kuumadaha jooga gaaris aan aad iyo aad aan ugu boorin rabaa in ay arintaa ka dhiidhiyaan oo arintaa colka nabad lagu bedelo colka nabad lagu bedelo oo walaal dadka walaalka ah walaal laga dhigo tacsi waa la soo dhaafay laakiin hadda markan waxa waaye
kadaba tag bay leedahay kadaba tag ayadaa in la sameeyaan rabna oo odayaalka gaaris joogan qowsay rabaan haadaan macal dawladda inay iskaashadaan arinta inay ka shaqeeyaan anaga waxaan diyaar u nahay wixii meeshan joogo anaka waxaan rabnaa in ay aan ka harbino ilaa iyo tuulooyinka jiifafka joogan inaan la hadalno wixii dadka uu is dhaxdaadsan yahay labada qowsi xagga ku dhaxmare meeshan way joogaan inaan annagana ka shaqayno wixii ayaka nabadgelyadooda ah wixii nala joogo sida aan u kala waanin lahayn waxaan rabnaa dowladda kenya in arrintaas dheer dhoweed lagu gafay sida wax ay dowlad joogin meeshan ama dad joogin inay apology laga bixiyo dadka asaga ee arrintaa keena taasaan rabnaa beelaha daarood ee walaalahan ee loo gafay laba la meelood baan ka raali gelinaynaa ay u gafeen nimankii cawlihanka ee ka hadlay dhadhaab ay dhaheen gafka arta ee ka galeen ay dhaheen nama xukumi doontaan sidaan annaga meesha u qabsanay weeyo meeshaas waxay noqonaysaa diktatori marka ismaaciil waysto kale noqonaysaa waynu xukumayaan annagana waan xukumaynaa xukunkooday qaadanhayaan annagana xukunkaanaga qaadan ninba taymkiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa puntland waan ka raaligelinaynaa gedana waan ka raaligelinaynaa waxa ay sheegeen nimankaasna lama qabno waa khalad khaladka ay sheegeen ayuu gaar ku yahay beesha weyn beelweynta cawliyahana lama qabaan waana khalad arrinta iyada ah ee odayaasha ay kilibka ay dubeen khalad buu ahaa walaalahayna way ka hadleen waynu ku mahadsan yihiin anigana intaasaan ku taakiidinaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya mana dhaleecaynhayo mana ammaanayo in maya sida ay kaga hadleen waa khalad ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare soomaaliyeed wey ciddii shaqsi wax oga sheeganaysa way ka sheegan kartaa annaga soomaalinimo soomaali difaac ogama nihin saami uu ku jiran waa saami four point five buu ku joogaa annaga laakiin kaab jubbaland ahaan baaq u diraya ayaan hore meeshan waxaa yimid odayaal isku sheegayeen reerko gaar iska imaadeen guddiga meeshana aan ahayn una mareen si khaldan hadalka oo saxaafadda u mariyeen una gafeen reeraha walaaladeen ee beesha daarooda iskuna sheegayaan inay yihiin kuumada horta waxaan u sheegayaa magaalada dhadhaab dadka jooga dad macno leh oo sharaf leh cid walba oo soomaali ama ummadda islaamka o dhanba way soo dhaweysaa waxaynu ku gafeen dhadhaab ahaan degmada taa iyadee oo ay beesha daarood ugu gafeen beesha daarood waan ka raali gelinaynaa dhammaanteed si khaas ahaneed beelweynta harti ee walaaladeenna ayagana waan ka raali gelinaynaa afar tobanka boqolka ku raallahaada walaalayaal erey khaldan buu ahaa ereygaas wax kuumada ka socdana ma aha wax deegaanka dhadhaab ka baxay oo loog yahayna ma ahayn taa waa idinka raali gelinaynaa kan ra-iisul wasaarehan ku noqonaya ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare soomaaliyeed ma ahan saamigu ku fadhiyana waa daarood in daarood laga difaaca ama soomaali laga difaacana ma aha soomaali xaq bay uleedahin in ra-iisul wasaaraha dhaliil hadduu leeyahy la sheego daaroodkana xaq bay uleeyihiin saamigoodu ilaa ku fadhiyaa in la sheego weliba waxaan dhihi lahaa arrimaha laas caado maxaad indhaha uga qabsatay ood wax uga qaban weyday oo soo tolkaa ma ah oo saamiga aad ku fadhida soo raggaa ma ah ayaan ra-iisul wasaaraha ku dhihi lahaa marka intaas ka badanoo kusii dheeraan mahayo dhammaantiin waanjeegaa nimankan harti ee loo gafayna waan ka raali gelinaynaa arrintaa iyada ah nimankaas aadawood ay ku qabsadeen waan ka raali gelinaa marka adiga hadalka ma sii